kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdixasan Cali Guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujinaysa saameyn fatahaadaha webiyada shabeelle iyo jubbe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka ruxfinta xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho si jiraa'id ku qabtay sidoo kale barnaamijka waxaan ku daawan doontaan shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo loo qabtay haweenka qaabka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadka ku nool magaalada Usmaraabi caasimadda Galmudug iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka hadleen guddi maanta uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Mashaakir Cali Xasan ee dib u heshiisiinta maamulkaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doona aragtida qaybaha kala duwan ee bulshada Usmaraabi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe hadduu la idmaado isfaham la'aanta iyo mas-uuliyad darrada inta badan qoysaska dhexdooda ayaa waxay sababtaa in caruurta ay banaanka ku soo dhacaan haddaba qaar ka mid ah aan idin soo gudbin doonaa dhibaatooyinka sababi kara haddii uu burbur qoyska uu ku yimaado caruurta dhibaatada ku dhici karta qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan waxay walaac ka muujinaysaa fatahaad uu sababo webiga shabeelle iyo weliba webiga kale ee jubba fatahaada inta badan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sababo halka ay maraan labadaasi webi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adaha samafalka in si degdeg ah loo caawiyo dadka kasoo barakacay fatahaada ay sameeyeen webiyada shabeelle iyo jubba war ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masuuliyiinka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in webiyada shabeelle iyo jubba ay sameeyeen fatahaad isla markaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay samaynta ay ka dhalan karto arrintaasi gaar ahaan waxay wasaaraddu sheegtay in magaalada Beledweyne oo keliya ay si iskood ah uga barakaceen dad gaaraya 12,000 oo qof kuwaa oo qaarkood uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada hay-adaha caalamiga ayaa ugu baaqday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaadda iyo dadka qaarkood roobka deerta oo deegaano badan ka da'ay dhinaca kale wasiirka rafinta xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa waxa uu sheegay in qayb badan ka mid a dalka ay ka da'een roobkii deerta isla markaana taasi ay sababtay in abaaro ay ka jiraan gobollada qaarkood ee dhibaato ka dhalatay waxa uuna sheegay in taasi ka sokow ay jiraan fatahaado laga cabsi qabo inay sameeyaan webiyada shabeelle iyo jubba isla markaana xaafado ka tirsan Beledweyne ay bilaabeen dadka inay ka barakacaan bismillaahi raxmaani raxiim arrinta aan maanta shirka jaraa'id aan ka qabta ka sameynayo waxay ku saabsan tahay roobka dayrta ee dalka ka da'aya ugu horreyn waxaanu ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay dayrtuna hadda ay si fiican inta aan ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta marka alxamdulillah ilaahay mahadiis weeye dhinaca kale haddii roobabkaasi sii socdaan waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyne sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Ethiopia ayay ku xidhan tahay laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo
oo dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee degan Soonayaasha wabiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dawladaha iyo hay'adaha aan walaalaha nahay caawiya intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad marka si loo sii diyaar garoobo maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhib ku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay maanta shirka jiraed waxaan u qabanaynaa wasaaradda faafin ahaan inaanu ku wacyigelinno shacabka Soomaaliyeed ee webiyada gaarkiisa degan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaadu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaarsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed waana sidaas inay shacabka Soomaaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed wax haysta inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da-aan oo fatahaad dhacdo in aynu si degdeg ah oo waxtar leh ugu gudmanno meelaha ay fatahaadu ka dhacdo ee hadday ka badato bulshada meesha ku nool iyo maamulka meesha ka jira. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli webiyada Jubba iyo Shabeelle ee sameeyeen fatahaado, waxaana ugu daran webiga Shabeelle oo inta badan ku fatahay magaalooyada beledweyne xaafado ku yaalla. Dadka ay hadda waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada uu webigaasi ku fatahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. shir looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo dib u eegista oo ay ka qayb galeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo waxa uu socon doonaa muddo 2 bisha waxaana looga hadlayaa sidii dumarka Soomaaliyeed ee kaalin uga qaadan lahaayeen dib u eegista dastuurka. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlayaa sidii dumarka looga talagelin lahaa qodobada dib u eegista lagu sameynayo. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa kaashanayso labada guddi ee u xil saaran dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka ayaa Muqdisho ka furay shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa sida haweenka Soomaaliyeed ee tala ugu yeelan lahaayeen dib u eegista dastuurka. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashana shirkaasi uga mahadceliyey gudoomiyaha kulada haweenka baarlamaanka federaalka xildhibaane Jawaahir Axmed Cilmi, taa oo sheegtay in kan baarlamaanka haweenka ku jira inay door muuqda ka qaataan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka kumeel gaarka oo hadda qabyadiisa ay socoto. Wasaaradda dastuurka gudoomiyaha guddiga dib u eegista senator Cabdi Xasan Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigeeda, gudoomiyaha kokiska golaha shacabka walaashay Mina Xasan iyo guddigeeda senatarada iyo xildhibaanada labada gole ee kulankan maanta jooga, gabdhaha Soomaaliyeed ee kulanka ka soo qayb galay, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Samida iyo Jawaahir,
dhalinyarada ah saxaafada shaqaalaha wasaaradda in alle intii joogto kulankan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii ay jiraan dad aan ka tegay ha iga raalli ahaadeen waa dadaalaya tabarta marka aada u mahadsan tihiin runtii barnaamijkan maanta waa mid loo baahnaa waqtigeedana lagu soo aadiyey inkastoo mudane wasiir iyo mudane guddoomiye iyo guddoomi ku-xigeenka guddiga dastuurka ee haweenka soomaaliyeed ayaantan waayahan oo dhan ay shirar joogtaa lahaayeen ama ay iskugu imaanayeen kulamo ay ugu arrinsanayaan doorka ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka in loogu daro qoondada haweenka oo ah 300 300 waxaan u leenahay soomaalida waxa waa la siirsadaa haddaan idhaahno tiradanadu way badan tahay waa la ogyahay haweenku inay ragga xataa ka badan yihiin laakiin haddaan idhaahno 150 iyo 70 iyo inta aan maxay isleenahay waa la egtihiin xoogaa ama masayr yimaadaayo raggu idin riixaa marka 30% nagaan ku adkaysanaynaa waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo qoodada 30% in dib u eegista dastuurka nala kugu qoro qodob baa jira hadda ma dhahayna ha naloo abuuro ma ahan waa loo abuuran yahay dastuurku waa ku abuuran yahay waxaan rabnaa midkaas ku abuuran in naloo dhexgeliyo 30% qodobka ku abuuran waxa waaye cutubka 1aad qodobkiisa 3aad farqadiisa 5aad waxay leedahay haweenka waa inay ka mid noqdaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo 3 laamood ee dowladda waa fulinta garsoorka iyo baarlamaanka 3daas iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka marka maadaama uu noo abuuran yahay qodobkii waxaan idinka codsanaynaa qodobkaas in naloo dhexgeliyo 30% annaga marka wax noo gooni ahaa jira haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka gabdhaha kaleeto oo bulshadana ayagana waxa waaye kaabayaashanadi waaye ama annaga geesaha naga taagan yihiin ayna kaabayaan waxaa annaga noo gooni ah haddaan nahay gabdhihii baarlamaanka marka aada keentaan dastuurka golayaasha baarlamaanka inaan annagu u ololeyno in qodobkaas naloogu qoro oo naloo geliyo 30% dastuurka haddii aan annaga gabdhaha annaga maanta 24% aan ku joognaa muxuu ahaa maanta 30 wax yaraa naga dhiman keliya uun 30 in naloo dhammaystiraan rabnaa haddii marka 80 gabdhood oo labada gole ku jira ay suurtagelin waayaan ayagoo la kaashanaya saaxiibadooda ragga ah iyo saaxiibada muxuu ahaa kaleeto ayagoo la kaashanaya hadday suurtagelin waayaan in kootada lagu qoro dastuurka hadda waxay tahay gabdhaha soomaalicidaay ku eedaayeen inaysan jirin laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kaalintaas qaadan doono haddii la yidhaahdo haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka annaga gabdha ahaan waxaa nala ku xantaa ama annagu aan isku xamanaa isma jeclin raggaan u ololeynaa raggu waa raggeennii maalinba waxaan rabnaa qolaba waa markeeda annaga maantay markeennii tahay haddaan awal ragga dooran jirnay haddana waa dooranaynaa ama waa siinaynaa cod hadday nooga baahdaan laakiin maanta annakana annagaa u baahan ragga waxaan rabnaa in annakana maanta codka ay gacan nagu siiyaan in kootada nala kuu qoro 30% in ku dheereyn maayo hadalka aada iyo aada baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhinaca kale waxaa isnaa ka hadlay islamarkaana dadkii kasoo qayb galay kulankani aada u bogaadiyey guddoomiyaha guddiga la socodka dib ogeysta dastuurka ee labada gole senater cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir oo iyaduna taageero u muujisay haweenka soomaaliyeed waxa ayna sheegtay in xuquuqda ay ka sugayaan dastuurka inay tahay mid wanaagsan hadda waxaan la daawatan ugu horeyn guddoomiyaha guddiga la socodka dib ogeysta dastuurka senater cabdi xasan cawaale qaybdiid oo ka warbixiyay halka uu marayo dib ogeysta dastuurka mudane wasiir mudane muumina guddoonka labada kokos xildhibaanada senatarada
مرودة قبل كبراندر قدوميها كا جواهر ولا رأيك قبلها هي مدنياشا ما أنت هالكا شرفت بدن بعد ورباهين أنت ما أنت هالكا سكوت تمت لما أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركه هو أنا قو قال الله مجا قلت قال سعد كا برمك فدرك سوماليا وحن سود وين هي شركان هرمرينتا كقيب قالك شركان هرمرينتا كقيب قالك أما حوشين تسيا صدى هو إنك سوماليات ماركتي ما أنت هالك على وقف تو وسيرد وين أصو بندكتي لبي طبعاً لبي لبعتن لبعتن يصدى هذا لبكون سقال يطبعاً وسود وينينا هذا ناي قديقي أصيدا مدن وسير وكذا ما تعلين فورم كان والله بعنا إن لا يساركو قبله مدن كذا ما ولا سحابنا هي وأنا لحابنا هي هرت حنتو هرتو ما شارو كان لسكو قبته ولا ربي وعوية إن قعنا إن أنا قلنا لك دقو نلقي قعنا أنت أجن والله بعنا وسود وين يا قبله يوم وعوية مركو جوهر يسق دية iyo wasaaradu ma aan dad ayagu anagu wax ma qorno oo anagu intaan meel fariisana gudiyadu ay wax qoraan sodonki waa ku darna ma aan waxa weey wuxu waxay ku iimaanayaan dariiq bay ku iimaanayaan waxay ku iimaanayaan shaqo waxay ku iimaanayaan dib u eegida dastuurka dastuurka dib u eegidiisu waxay ku iimaanaysaa wada tashi ummada Soomaaliyeed oo dhan baale bulshada Soomaaliyeed oo dhan baale qaybaha siyaasadeed kala duwan baale waxay soo maraysaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhamaanteed ba iska leh cid walba xaq bay u leedahay in ay hay'adaha Soomaaliyeed oo dhan loo geeyo meesheeda loo geeyo qof warbaahinta loo geeyo qof loo hortago lagala munaaqashado lagala hadlo xaq bay ummada Soomaaliyeed u leedahay marka ugu dambeysana an muxuu aha waxay ku dhamaanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadii saaqalo wada jiray ku dhamaanaysaa anagu marka waxaan nahay farsama yaqaanadii wax aruurinayaan nahay anaga marka ururintaas intaas waxaan farannahay hadii la yiraahdo inaannu aanan hagar ka gelin wixii sharcigu nasiinahayo ama dadaalka iyagu nafarayo insha Allahu ta'ala وأبلنا إن قال إنه إن أنو أرنت أسهدي اللي يراهدو إن الله أنتي أنجا كران كيجا وددال كيجا وأوتشيدنا بقول كي صد المرك اللي يراهدو دين عكلا المرك اللي يراهدو بالشدة الصوماليات حقيقة دي دولن باكوتشرة يعني ودولن بالورن كريا ويو دك الصوماليات أنت بدني وضمرك وي حقوق مرك اللي يراهدو والله سنية حقوق مرك اللي والله سنية والله لكن أدنكم هذا قوستين أو مرك على ركتين ما شاء الله يدين والله إن صدقك أكاتين أو ترى ده وهرت بال ما شدوا قمت بمر بالسيباي مايا هاد دقيسو هاد إدعي سماهن هدا أو غلاتين أو ترى هذا صوتنا هلا قديمو في رهادة مين أورن هلا قبدي صوت باترى هلا قكر سماهن وربل وسيرة إدعي سو صوتن كوالد جديد مركاه في ره صوتن يوحي كبرن ها ساسوي رهلا hadda awe jawaahir waxa tiri sodon gabar horta aan la kugu dhigo ma maqleysa annaga gabdhaha iyaga iyo wiilashayda Soomaaliyeed waa isugu ka yimid kulli xuquuqda waalayhiin wa ma santiin waxa weeye laydin ku jawr falimayo dalkan waa la wadaleeyay
والله ولا الشقيي وحا إذن كم وقت حماسات بدن أو أه إن لا إذن ريحة إن المودي ما جرت أرنتاس لكن وحا الله ربا شقة بدن الله ربا شقة الله ربا حول بدن الله ربا حول شاس بدن وحي تاي إن يعني قديلا لو يرو it's not enough nago kuma filna in wasiirka loo yeero in anagana loo yeero in gudiga madaxbanaan loo yeero waxa la rabaa meelaha laga sameeynaayo hawlaha lagu hayo oo laga soo rabo adinka inaad adinka inay idin ka soo gudubto horta marka hore shirweynihiina ina inta qabataan inaad u yaa adinka meesha maanta wasaaradu idin yeertay inaad hay'adaha dawladda u yeertaan oo shirweyne intaad qabataan oo kun qof intaad u yeertaan shirweyne qaran ee haweenka Soomaaliyeed intaad ku casuntaan inaad soo bandhigtaan barnaamijkiina siyaasadeed ee aad qaranka uga qayb galaysaan aad iyo aad u mahadsantiin waka halkaas aan rabaynaa halka weeye warqadaas weeye meesha aan rabaynaa culayska soo saartaan inta kalena meel baynaa ka qayb gashaan waxba idin la jicalna waxaan rabnaa dariiqa aan wax ku ilaahdeen inaan idin marsiino waa mahadsantiin salaam aleykum sidoo kale mas'uuliyiintii kulankaani ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac oo shirka isagu furay maanta waxa uu yiri waxaan ku faraxsanahay in muddo yar afar cisho ah in saddex kulan oo wada tashi ah aan ku yeelano kaasi oo aan dib ugu eegayno sidii dib uga soo loogu sameyn lahaa dastuurka waxa uuna sheegay inay doonayaan in doorka haweenka ay ka qayb qaataan dhammaystirka dib ugisa dastuurka guddoomiyeyaasha labada guddi guddiga madaxa bannaan iyo guddida la socodka dib ugisa dastuurka ee baarlamaaniga xubnaha xildhibaanada ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka bahweynta haweenka xubnahooda kala duwan ilaa heer gobol iyo maamul goboleed iyo maanta halkan jooga iyo saxaafadda dhammaantiin waad salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi maanta waxay noo tahay sharaf weyn in muddo afartan cisho ka yar aanu markii saddexaad la kulmayno haweenka soomaaliyeed oo aanu dhageysanayno maadaama aanu hay'adaha dastuurka iyo waa hay'adaha ummadda dhexda u ah ee baadi gooba laguna hubiyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dalkaas mar haddii la yiro dumarku boqolkiiba konton bay ka badan yihiin haddii ay tiinu ay noo saxanto waxaa halkan naga soo baxaysa in boqolkiiba konton shaqadayada ay dhammaystiran tahay marka maanta halkan waxaynu isugu nimi inaanu talana idinka dhageysanno afkaartiinana ururinno si aanu uga cadaalad falno marka ay noqoto dhammaystirka dib eegista dastuurka marka sharaf weyn bay noo tahay waxaan aad u bogaadinayaa howlwadeennadii wasaaradda ee shirkan soo agaasimay soona qorsheeyey waad haysataan dokumentka idin hor taalla qodobo fara badan baa si toosa iyo si dadbanba uga hadlaya ilaalinta xuquuqda aadamaha xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda haweenkaba xildhibaan Jawaahir guddoomiyaha ayaa mar dhawid inoo sheegaysay qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxay ina faraysaa in la hubiyo mas-uuliyadda baa dowladda la saaraya in la hubiyo haweenku inay matalaad helaan anigu mabda'a aad baan u aaminsanahay hooyo aqoon leh ama gabadh aqoon leh waxay hilo u tahay inta ka agdhowo dhan ragga way ka suurtooda nin PhD haysta inuu galaafto dad badan baa ka suurtooda ragga dalalka ay hadda da'yarteynu u tahriibto ee ay ku le'anayso badaha waa dalal xuquuq laga helo waxay raadinayaan waa xuquuq ilaan haddii ay xuquuq iyo nafalkan ka helayaan maba ay dalal ajnabi maba ay aadeen fahamkaasna markaa ku shaqeynayna waxaan rabaa markaa bal dastuurka dib u eegistiisa wana la idin soo bandhigi doonaa mid waa dhinaca waxa weeye doorka haweenka iyo doorashada qodobkaasi waa qodob cayiman weeye
لكن دمر كي لما ربا إن جندر إيشيوز كلية أي كشقيانه وحال الربا الدولة نمدى قود يدلكو هالكو أصعدان إنت للقويتي قدب بدا حساسيقا إيه دوان نورتشيقا كقلينو سيرا دلكاني ما بارلماني بو نقونا يا مستر بريسيدنشل دلكاني أودها سيرابو أكلا قيب سنة إيه مثل لير أدولو ديد باتشيري دور كمامل قبلاتكم حن نقونا إيه دور كمحن نقونا إيه سادقمدو لأن هوينكم ملبو وكنو ليين مركا لغا حد ليو خرشات كسيرابي دولة دحي أقو قد بني ساح دخلك أيوة حصو الرمام القبلي ديدا ماله اللي قلنا يا ميه وحبرش دي يعافمات كي ماله ده كأوه لنا يا خاصة هونك وحال الربا مركا أركتي بلارن والدولة ديدنا تصحن بارتان لما الربا أن إن أفرت عشان لقى حد ليه جندر جندر بالانس وإن اللي ينركو إلا إن ذلك إن ما ضحك النقطة مال الربا سري بنزير بتيه دلالك إيشيانك مسلمك ee dumarka xuquuq siiya horta hadii la xajicla aadka dumarkaaga aad ka qabto waxa muhiim ah in xuquuq la siiyo hadii kale iyago baylaha ba suuriya iyo laga helayo qaxaya marka xuquuqdooda siin weydo iyo liibiya iyo meelaha marka mabaadi aasaasi ah weeye ma rabno inaynu ka dhigano shir mar la kulmo iyo wax la isiraahdo in si joogto ah looga shaqeeyo inagoo dhaqankeena iyo diinteena xindaabkooda ku shaqeynayna maanta waxaan idin ka filaynaa ina qodobada kala duwan ee dastuurka la idin soo bandhigay sida gudoomiye Maymuna ay sheegtay 15 cutub ay dhameystiran yihiin cutub inaad u dul istaagtaan baa la rabaa oo aad faantaan cutubyada oo horeeya waxay ka hadlaan mabaadiida aasaasiga qaar waxay ka hadlaan qaab dhismeedka dawladda qaar waxay ka hadlaan doorka xukuumadda qaar waxay ka hadlaan doorka baarlamaanka qaar waxay ka hadlaan maamulka iyo maareynta maaliyadda qaar waxay ka hadlaan garsoorka qaar waxay ka hadlaan amniga iyo cadaaladda mowduucyadaas tala la idin ka rabaa aalam kana waxa jirta feminism iyo maxaa la yiraahdaa doorka haweenka la kubcinayo oo heer galbeedka ka yimaada iyo waxa jira kubcinta doorka haweenka oo dhaqankeena iyo inagu san u noolayn ka yimanaya labadana bal iswaafajiye wixii wax dambad laga soo waariday waa inaanay ahaan uneekan dadka Soomaaliyeed hablaha Soomaaliyeed siyaabo fara badan maalintii horena wardiin sheegay ayay uga mudan yihiin haweenka kale oo tixgelintooda u leeyihiin waa siyaabo dhaqankeena ku jirta waxa laga yaabaa xagga metelada inaynu xogaa nusqan inaga haysato laakiin siyaabaha kale nin la dulmayo waxa laga yaabaa in loo dulqaato laakiin gabadh la dulmayo looma dulqaato heeladu marba dhan ha uga timaade marka bal halkaana ka soo dharandariya annagu maanta weydiin dhageysanayna waanu idin ka qoreyna waxa tiraahdaan waxbay noqonayaan home grown ah oo aan dibad iyo wax laga soo waaridin annaga maalin horena way idin sheegay Faransiis iyo Mareykan ka sugmayno inay noo sheegaan xuquuqda ay haweenka iyagu leeyihiin iyagaanu ka dhageysanayna iyagoo dalka jooga wa maasantii assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh yaa wali waxa daawaneysaan barnaamijka dirada shabeelle sida wararkeena iyo barnaamijyada ina ku daawaneysaan madax xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay gudiga dib u heshiisinta galmudug haddaba qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka galmudug shacabka iyo siyaasiyiinta dhalinyarada ku dhaqan deegaanada galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb ayaan wax ka weydiinay sidoo arkaan gudigaasi uu ku dhawaaqay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu yahay dastuurka federaalka la raacaya oo dhigaya dawladdu inay wixii tasiilada la timaado qodobka 120aad ee dastuurka federaalka ah ee dawladda aan ka laacnaan inay u hoggaansanaato ayaa wuxuu dhigayaa inay xaq u leeyihiin maamulada dawlad goboleedyada inay soo magacaabaan gudigooda farsamo cid looga amar qaadanayo dambe jiray meedo dawladdu hoos u hoggaansanaato qodobka 120aad ee dastuurka federaalka iyo 29aad ee dawlad goboleedka galmudug bilaabo aragtideyda run ahaantii waxaan filayaa Soomaaliya wacyiga ka jira especially marka la yimaado galmudug waa meelaha ugu sii liita galmudug in badan 4 sano oo hore ayay dib dhac lugaha kula jirtay dib dhac kalena ma xamili karto mana qaada karto aragti ahaan waxaan taageersanahay gudigii hore ee dawladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawday raalin uu ku ahaay madaxweynihii maamulka galmudug waxaan dhihi lahaay gudiga xal lagu dhawaaqay ee ka yimid garabka Ahlu Sunna gaar ahaan madaxa xukuumadda Sheikh Shaakir Xagiisa waxaan dhihi lahaay haddii tabasho jirto
wadooyin loo mari karo in lagu xaliyo ayaa dhici karta ama la heli karaa. Maanta in midi lagu taago waxa ka wacan in la isu yimaado, la wada fariisto, laga wada hadlo wixii tabasho ah. Markii hore waxaa noo ramay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah, wuxuu yiri guddigaan soo saareynaa uu yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Guddigaas waxaa soo saaraya uu yiri madaxa xukuumadda galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha, qodobkii 8-aad uu ahaa. Marka aad u soo dhaweynaynaa guddi qaybtoodii hadday ka soo baxeen xagga dhinaca galmudug madaxa xukuumadda hadday ka soo baxeen. Okay, waay. Magacaygu waa Bishaar Daahir Xuseen Bishaar Al-Asad. Haddaan ra'yigayga arrintaas ka dhiibto, waxaan u arkaa inay tahay khalkhal iyo fowdo horteed. Meeshaan galmudug system bay lahayd, madaxweyney lahayd, hoggaan bay lahayd. Madaxweynihii oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay soo dhiseen guddi reer galmudug ah oo danaha galmudug iyo soo xulista xildhibaanada iyo khilaaf bixintii ay u soo xilsaareen, iyagoo sharcigii iyo sistemkii galmudug la marayo oo madaxweynihii iyo xukuumaddiisii lala tashanayo. Guddigan kale oo laga dhinac abuuray waxaan u arkaa khalad iyo fowdo horteed iyo curyaamin iyo isbaaro shacabka loo dhiganayo baan ra'yigayga u arkaa, mana soo dhoweynayo. Nimanka wadaadadaada culimadeennina waxaan leenahay shacabka ha loo naxo oo shacabka dantiisa ha la fiiriyo oo deegaanka dantiisa ha la fiiriyo. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Xuseen. Waxaan aniga aan isleeyahay labadan guddi oo lasoo kala magacaabay dowladda iyo maamulka galmudug ay soo magacaabeen, waxaan isleeyahay markaa fiirido dastuurka galmudug waxau dhigaa in dowlad goboleedyada galmudug ay u madax bannaan yihiin in ayagu maaragtay ay soo magacowdaan guddiga doorashada. Marka waxaan leenahay waay soo daaheen waxay aheedba in mararanayeed in maaragtay maamulka galmudug ay soo magacaabaan. Waxaan leenahay dowladda faragelinta ay ku haydo maamulka galmudug ka dhaafto oo haloo madax banneeyo maamulka waagaaka. Indhaa wadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Diiradda Shabeelle ayaan soo gaarnay. Isfahan la'aanta iyo mas-uuliyad darrada ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan caruurta Soomaaliyeed inay ku noqdaan dabi jiif. Marka labada waalid ay kala tagaan ayaa waxaa sababta in caruur badan ay bannaanka ku soo dhacaan. Dadka qaar ee Muqdisho ku nool ayaa iyagu waxa ay qabaan in qoysaska iyo waalidiinta kala taga ee burburka qoyska markuu yimaado inay sababto in caruurta ay ku dhacdo waxbarasho la'aan, isla markaana hiw u noqdaan in waddada ay jiiftaan, qaarkoodna ay noqdaan kuwa koolada nuuga. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaan wax ka weydiinay Farxiye Muxiuddiin Yuusuf oo ku magac dheer lama filaan oo inta badan wax ka qorta arrimaha qoyska. Waxayna ka sheekeynaysaa dhibaatada marka labada ruuxa isqaba waa hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan, dhibaatada caruurta soo wajihi karta xilligaas. Burka ugu weyn waxyaabaha sababaha waxay tahay kow, inaan la daraaseyn oo aan la baran qoyska waxa uu yahay, labo, in xulashadu ay qaldanto laftirkeeda oo waxyaabaha aan isleeyahay in la saxay u baahan tahay. Oo haddii wiilkay gabadha isu xilanaya waxyaabaha isku xilanayaan ay yihiin wax maaragtay iska basiida, oo tusaale inaad qofkan hantidiisa ku raacdo ama quruxdiisa aad ku raacdo ama waxyaabaha dhaldhalaalka markaa indhahaaga qabanaya soo jeedanaya ama kelmaduhu kugu yiray keliya a ihtimaam ku siiso, waxaa u malaysaa in aan laga baaraan degin nolosha qoyskaas laga dabacsan yahay. Balse haddii la isuraysto oo qofba qofka kale uu garanayo qofkan nolosha uu la qaybsanayo, dabeecadihiisa, dhaqamadiisa, habku wax ula wadaagayo, sida maaragtay iskula falgalayaan, heer intee la-eg buu qofkan markaad nolosha qaybsataan kuu dul qaadan karaa, heer intee la-eg baad wax isla fahmi kartaan, heer intee la-eg baad dareen ahaan iyo niid ahaan iyo qalbi ahaan aad isku dhowdihiin, heer intee la-eg baad isu dirinaxaysaan oo qofkiin qofka kale yacni uu dareen rasmi iyo maaragtay rabitaan rasmi u haya. Waxaasoo dhan baad umalaysaa inaysan badi dhallinyaradu aysan ihtimaam siin ama maaragtay aysan xoogga saarin. Ana runtii sababaha ugu waaweyn ee burburka keenayo qaladaadka jira waxaa ka mid a raggu waxay inta badan maskaxda ku hayaan nin walba uu ku fikiraa inuu afar naag guursado, balse isma weydiiyaan guurka kadib mas-uuliyaadka iyo xuquuqaadka laysaga baahan yahay. Taasina waxay ahayd Farxiye Muxiuddiin Yuusuf lama filaan oo wax ka qorta arrimaha qoyska, isla markaana waxay u warramaysay
ورينا أم الخير وكر عمر قدب كاسه يعني قدام بيا برامج كنا درادة شبيلة هديو برامج كان كل عفو وحدي بقول دال عن كرتا برهب بشدة عن كل النهاية سدى فيسبوك يوتيوب كشبيلة تيفي وأنا كم سنتين دعوة شدة برامج كا درادة شبيلة بس كحلا قدام عليه إلا أنكر شوال